wasiirka howlaha guud ee galmudug ayaa maanta kormeeray injineerada dhisaya mashruuca lagu dhisayo waddo laami oo isku xiri doonta magaalooyinka dhuusamareeb iyo weliba cadaado. Cabdifataax maxamed axmed ayaa warkan inoo soo diray. injineeradan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa toddobaadkii labaad ku howlan sahanka iyo daraasadda lagu sameynayo waddo laami ah oo dhererkoodu dhan yahay 60 kilomitir kana bilaabata magaalada dhuusamareeba oo iminka hawsheedu ay ka socoto deegaanka Gudinlabe ee gobolka Galgaduud. daraasadan oo lagu ogaanayo qiimaha lacageed ee ku kacaya mashruucan ayaa la filayaa in la gaarsiiyo deegaanka Qaradhi oo hoos taga degmada Cadaado, halka oo ah goobta uu ku eg yahay cabirka 60 kilomitir ee loogu talagalay in wejiga koowaad lagu dhiso. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Diblaawe Casir oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Mahad Xasan Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer qiimeyn ah ku tegay inta u dhaxaysa dhuusamareeb iyo Qaradhi ayaa warbixin ka dhagaystay injineerada hawshaani wada. halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdigiisii oo maanta kormeer noogu yimiday iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud oo halkan maanta kormeer noogu yimiday si ay noogu soo booqdaan oo ay u arkaan shaqooyinka cabirka ah ee sarfiga ayaan ka hayno mashruuca muxuu ahaayeen sarfiga ay ka soo bilowday dhuusamareeb kuneeg Qaradhi. maanta waxaan taaganahay deegaanka Gudinlabe oo u jirta 40 kilomitir u jirta muxuu ahaa dhuusamareeb. waxaan shaqada hadda aan qabanayno waa dhowr qayb ay ka kooban tahay. qaybta aan taaganahay waa qaybtii muxuu ahaa topographic surveyga ah ee maxaan ku leedahay cabiraya waddada iyo maxaan ku leedahay geesaheeda iyo meelaha biyomareennada ah iyo maxaan ku leedahay geedaha iyo maxaan ku leedahay korontada si aan uga qaadno information buuxda waddada. wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Diblaawe Casir oo ka hadlay sida hawshaani u socoto ayaa tilmaamay in wejiga koowaad ee qiimeynta iyo daraasaynta ee la dhammaystiri doono dhowaan, isla markaana loo gudbayo qaybaha xiga si loo gudugalo dhismaha laamigan oo wax weyn ka tari doona isu socodka ganacsiga magaalooyin badan. waan soo marnay 6 barood oo uu ka socdo howlgalka sahaminta daraasada ugu dambeysa ee lagu sameynayo waddada. runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay howlwadeennada iyo injineerada shaqada fiican ee halkan ka wadaan. galmudugna waxay u tahay guul weyn. waxaan u nimid maanta runtii waxaan indhaheena ku soo aragnay shaqada xirfadda ku salaysan aad qabanaysaan. waa idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan dadka reer galmudugna. waa ugu bashaaraynaynaa hawshan inay maanta ay marayso meelihii ugu dambeeyey daraasadan oo maalmihii ugu dambeeyay maraysa oo kasoo bilaabato dhuusamareeb Faarax Koone kuna eeg halkan aan taaganahay maanta ee Qaradhi oo 60 kilomitir uu ku eg yahay. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin shaqo wacan. runtii waxaan ku qanacsannahay warbixinna kasoo saari doonaa shaqada aad halkan ka wadaan tiyamkiina kala duwan hadday noqon lahayd kuwa samaynaya topografiga, kuwa surveyga samaynaya, iyo kuwa benchmarki samaynaya intaba oo hadda meeshii ugu dambeyso benchmarkiga aan marayno. waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dadka deegaanka oo runtii hawshan gacan weyn ka geystay, wasaaradda ku gacan siiyey, sidoo kale shirkadda howlwadeennada ku gacan siiyey. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada oo amniga sugayay oo habeen iyo maalin usoo taagnaa, iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee howlwadeennada ka ah wasaaradda howlaha guud iyo kuwa shirkadda oo runtii habeen iyo maalin iguna usoo jeeda shaqadan aadka u adag. Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada dhuusamareeb, caasimadda dowladda goboleedka Galmudug.